بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا هناك سنه خيرت نداون اسايل كن وتلفزيون كسي بي اي مغالده جيجيجا خرونت ديانك الصوماليه كنا سو دوهدا برنامج غاره او ان كوريسون دونو عبد الرزاق الشيخ عبد الرحمن السيد وزير كحيينك حفيسك مدحتويده دولده ديانك الصوماليه ورسيه ان مدده وسعود داوديال وحان وزيركا كويدين دونا حدو رب قدر حالها ابارها كتاغن ديانكا سومااليد اي سيده ايغا فلسي دولده يو سيده كلي غورمدكا هاتن هلكو او مريو وحان سيده كلي داوديال برامجكا قيب كميد ان كويدين دونا وزيركا حالها سياسادده ايغو دنبيي اي ديغانكا سومااليد ان وزير وهرينت كسودو وان كاغا مهدينينا وقتياده ماركو هوري waxaa jirraxaad guud ka bixisa xaaladaha abaaraha ee deegaanka Soomaalida ka jira iyo sida dawladda ay uga jawaabtay goobaha ama qabaleyada ay xoog u saartay waxa weyn waa 1949 goobood ayay si gooni ah u saameysay abaartani 1949 goobood ayay si gooni ah ayay u saartay u saameysay marka waxa la dhigi karaa dawladanka in ka badan 190 abaar ku fariistay oo ku habsatay ayaa la dhigi karaa abaartani dad iyo dunyo isku si ayay u saameysay abaar hore waxa loo kala duwanaan jiray qaar waxa jiraan abaar dunyada uu ku kooban abaar ku kooban xaga dadka oo cuntadii uu la waayay oo laakiin la haysanay cawskii bihi la haysanay qaar ahaan jireen abaartana way ka duwan tahay kubi hore oo dhan waa abaar dad iyo dunyo isku si u saameysay ayay noqotay abaartani tirada intaan leegnaa markii koobaad hal mar ee wadankeena ay ka wasaamayso coverage-ki ay leedahay lugsa u ballaarantay seeskeeduna uu ka duwan yahay kubi hore oo dhan tidii loocada la dhigi jiray waa abaarta hebel la dhigi jiray tani way ka duwan tahay dawladdu abaarta noocaas ah kulli diyaar garow adag ay runtii ay ka muujisay dadaal fara badanna way gelisay waxaan ku garanaysaan ilaa iyo November oo sanadkii la soo dhaafay ahay bishii 19aad inta dawladdu waxa weeyahay qeyl dhaantana way iska soo dabaridaysay go'aannada ay qaadanayseenina waxa ahaayeen 1970 waxay la leh abaaraha sidii loo kontrol lahaa looga hortagi lahaa ay ahayd abaartani tu qarsoon ma ahayn waxa haytu dhamaan dawladda Itoobiya hoggaaminteedii oo dhan loogu yeeray ay kana soo qayb gashay ay ahayd si guud laga bilaabo ra'iisul wasaaraha wadanka Dr. Abiye waad ogtihiin inuu abaartan darteed inuu u yimid isaga oo indhihiisa ku soo arkaya uguna kurgilaya xaaladu halka ay marayso maalmo kadibna madaxweynihii dalka inay timid iyadana waa la socoteen iyaduna iyada oo si fiican u soo booqanaysa una soo arkaysa dhibaatooda intay leegtahay iyo sida wax u jiraan iyadoo indhaheeda ku soo arkaysa sidoo kale dhamaan hay'adihii adduunka ugu sareeyay qaramada midoobay hoggaamintoodii u sareysay inay yimaadeen wadankan oo abaarta darteed u yimaadeen iyadana waa la socotaan injooyadii iyo international injooyadii kale ee joogay oo dhan iyadana inay si xoog leh u yimaadeen ay soo booqdeen oo arkayeen iyadana waa la wada ogyahay marka waxa weeyaan abaar la qarinayay ma ahayn abaar ruux walba oo isleeyahay waxba ka tari karaya loogu yeerahayo luguna soo dhaweynayo wax qabadkiisa ayaa ahayd waqtaas diyaar garowgii ayaa ahayd xukuumadda sida ugu diyaar garowday ilaa iyo laga soo bilaabo November ilaa iyo maalinka maanta aan joogno dawladdu hal maalin iyo hal habeen ku dhaata kamayna fariisanin abaarta sidii looga jawaabi lahaa ummada iyo dunida intii laga badbaadin karayo laga badbaadin lahaa ilaa hadda saameynta ay keentay waxa weeye dhimashada xoolaha 977,838 neef oo isku dhex jira dhamaan noocyadii la dhaqan jiray saddexdii meersin ee kala duwanaa ayaa waxa weeye dhimashada ilaa hadda yaa la soo ribad gareeyay laakiin uu kordhi karaa nambarku maxay yiri day after day way ka sii dareysaa abaarta mar walba oo Google inaga fogaadanana saameynteedu iyo waxyeeladeeduna uu ka sii darahaya laakiin ilaa hadda waxa weyn waa 977,838 inta official report-keeda si rasmi ah oo hayna hadda inoo diwaan gashan oo isugu jira saddexdii meersi ee kala duwanaaba gurmadka dawladdu wuxuu isugu jiraa dhowr nooc ayuu isugu jiraa koow warbaahinta adduunka inuu ku soo jeediyo iyo waddankaba waana lagu soo jeediyay waad ogtihiin laba inay iyadu diyaar garowga dhabta waxay ka qaban karaan kaga maarin karaan in iyadana meel ay saartanana waa mid weeyahan taana waad ogtihiin laga bilaabo ilaa November lacagtii la ansixiyay iyo intaas oo jeer oo ka dibtiyaad u dambeysay 500 milyan ahayd waa diyaar garowga xagga xukuumadda dhankeeda ayuu ka iimanayay ayuu ahaa diyaar garowgaas hadaba wuxuu u baahan yahay in la kala qabqaado oo mid walbaba sidii loo fulinayay wixii raashin ahaa wixii biyaha inaan wixii calaf ahaa wixii daawo ahaa
inaan iyadana gooni u sii kala qaadna ayay u baahanaysaa. Guud ahaan dadka biyaha loo dhaaminaya maanta oonku uu rafaadinayo ee la dala dhacayay waxaa weeye waa 2,678,233 xubnood ama ruux ama qof ayaa waxaa weeyaan biyo dhaan si rasmi ah loogu sameynaya 2,678,233 qof ayaa biyo dhaan dowladda ka helaya oo loo sameynaya sida si guud loogu sameynaya. Waxa u baahan oo tirada aan ku jirno biyo dhaan u baahan 860,324 qof ayaa u baahan in loo sameeyo biyo dhaan, laakiin ilaa hadda biyo dhaankaas aan helin. Waa 860,324 oo qof ayaa biyo dhaan iyaguna u baahan. Biyo dhaankaas bowyadaha hadda gacanta lagu hayo ee dhaaminaya xukuumadu ay monitor garaynaysa ay dabagelaysay waa 280 bowyadood ayaa si toos ah ayaa hadda u shaqeynaya oo xukuumadu ay iyadu gacanta ay ku haysaa guud ahaan. 237 bowyadooda kuwa kamid ah dowladda ayaa leh oo waxa weeye kuwii dowladda weeyahan way shaqeynayaan, waana operationkoodii iyo kharashkoodii wax dhan waa loo dhameystiray yihiin, wayna shaqeynayaan, waa functional weeyahan iyagu. 24 bowyadood hay-adaha ayaa gacanta ku hay-ada khaas ah ayaa gacanta ku haya oo iyaguna dhaaminaya. Ugaraan 15 bowyadoodna dad shaqsiyaad ah oo dadkii waddanka u dhashay ahaa ayaa sidooda u kireynaya. Kuma darahayna intaas shacabkanaga oo si fiican oo dadnimo leh isugu tashaday oo abaartan sidiisa isaguna u gurmanaya bowyadahaas oo laga yaabo inay ka badan yihiin inta hadda anagu gacanta aan ku haynaba ama ku dhow yihiin ayaa iyaguna dhankooda ka socda oo ahaa is-abaabulka iyo isku tashiga shacabka gudihiisa isagu uu sameynayo. Qaybtaasina waxa weeyahan waa guud ahaan dhanka biyo dhanka iyo meel hadda ay ka jiraan iyo dadka loo dhaaminay taradooda iyo inta hadda usii baahan ayay ahaayeen si guud. Haddii aan ku leexno waxqabadka dowladdu hadda ay ku howlan tahay qaybta raashinada, taasi biyihiiba ahayde 89 degmo ayaa laga sameynayaa raashinka hadda ayaa laga sameynaya oo la gaarsiiyaa. Waa 89 degmo ayaa la gaarsiiyey, si toos ayaa loo gaarsiiyey. 84 bayna soo sheegnay halkii hore inay si xoog leh abaarta ugu dhacday, laakiin waxaad ogtihiin bilba bisha ka dambeysa ama toddobaad ka dambeysa in ay degmooyinka kale ee dhowrka ah toddobaadkan soo hadhayna inay si saameynayso qaarkii la isugu tagay laftarkooda inay culays dheeraad ah dadkii u yimid ee u soo guuray inay ku keensadeen, taasina marka in iyagana loo gurmaday ay keenayso ayay ku tusinaysaa. Guud ahaan 115,000 oo qoys ayaa ka faa'iideystay raashinkii la gaarsiiyey ee dowladdu gurmadkeedii kamid ah. 115,000 oo qoys ayaa ka faa'iideystay oo raashin la gaarsiiyey. Raashinka la gaarsiiyeyna sidan ayuu kala ahaa: bariis 27,254.5 kintaal ayaa ahaa, ayaa bariiska ahaa 27,254.5 ayaa bariis ahaa. Intaas oo kintaal oo bariis ah waxaa la gaarsiiyey dadkii baahnaa qayb ka mid ayaa la gaarsiiyey. Sonkor waxaa ka ahaa 12,808 kintaal ayaa ahaa 12,808 kintaal oo sonkor hanana waa la gaarsiiyey. Boorash waa 3,746 kintaal ayaa la gaarsiiyey 3,746 kintaal oo boorashaha ayaa iyana dadka tabar daran ee jilicsan abaarta saameysay ayaa la gaarsiiyey. Daqiiq 3,322 kintaal ayaa la gaarsiiyey dana 3,322 kintaal ayaa la gaarsiiyey. Saliid waxaa la gaarsiiyey 5,518.295 kintaal ayaa la gaarsiiyey. Waa saliid waa 5,518.295 kintaal ayaa la gaarsiiyey iyadana saliida. Caanaha ama wax powder milk la yiraahdo waxaa la gaarsiiyey iyadana kartoon ahaan 2,512 kartoon ayaa la gaarsiiyey. Biskut oo u badan waliba kan nafaqada leh waxaa la gaarsiiyey 1,022 kartoon ayaa la gaarsiiyey 1,022 kartoon ayaa la gaarsiiyey. Timir 1,410 kartoon ayaa iyadana la gaarsiiyey oo dadka loo qaybiyey. Intaas waa inta la qaybiyey hadda gaadhay, si toos ah u gaadhay weeyahan. Waxaa hadda socdaa ama badankoodiiba gaadhay, laakiin aanna helin qaybintiisii in hadda dhacday ama shalay iyo darhaad iyo maanta ku wadnayna dhacayso. Raashinkan soo socda ayaa isagana ayaa jiray oo ahaa 70 degmo ayaa la gaarsiiyey, ayaa loo raray raashinkan 70 degmo ayaa loo raray. Bariis waxa weeyahan 14,989 kintaal
qaybta kale aha lacago waxa jira si toos ah loo qaybinayay oo degmeenka qaar kood degmeenkii loo xushay la siiray way ugu sii daray yihiin ama ugu sii baahi badan yihiin iyadoo meelo far badan laga fiirinayo waxyaalo far badan lagu qiimeynayo waxa la gaarsiiyay 15 degmo ayaa lacag si toos ah loo qaybiyay 15 degmo ayaa lacag si toos ah loo qaybiyay lacagtaas waxay dhanayd 250 iyo 5 milyan 417,727 bir ayaa la gaarsiiyay waa 250 iyo 5 milyan 417,727 bir ayaa la gaarsiiyay oo dadka loo qaybiyay waxa ka faa'iideystay qoysas dhan 311,683 qoys ayaa ka faa'iideystay oo dadkii loo qaybiyay ahaa runtii waxa la dhihi karaa waxa ahayd tijaabo aad iyo aad u fiican ayaa ahayd maxay yeelay ruuxani markii uu cash gacantisa ay soo gasho suuqa magaaladaas iyo ama degmooyinkaas ku hareereysan oo dhan saameyn ayay lacagtaas ku yeelanaysaa 15ka degmo lacagta la geliyay waxay keentay muxuu ahaa in xitaa lacagtii dibadda ka iibanaysay raashinada dibadda ka iibanahay oo dhan inay xadidaan oo ay koobnaato ayay keentay waxaa garab socday intaas iyadana oo la qaybinayo dawladdu ay qaybinaysay qaybinta calafka xoolaha ayaa isaguna dhankiisa ka socday in la qaybiyo ilaa hadda waxaa la qaybiyay 115,397 xidmo ayaa la qaybiyay 115,397 xidmo oo calaf ah ayaa ilaa hadda la qaybiyay waxaa laga qaybiyay 49 degmo ayaa laga qaybiyay kuwii u sii dardaraa ah iyadoo meesha musiibo ka dhacday oo 10 gobol ay ku jirto xawiyahan ka taagantahay musiibadan haddana waxa weyn taa goodi wasii kala daraanayaan oo sii kala saameyntoodu si kala xun tahay marka 49 degmo oo kamid ah ayaa la gaarsiiyay muxuu ahaa calafka xoolaha waxaa jira calaf si gooni ah isagana oo calafka tayaysan la yiraahdo oo si gooni ah loo qaybiyay ayaa isagana jira oo dhan 275,000 iyo 400 kg isaga kg baa lagu cabiraa laguma cabiro keentaal isaga laguma cabiro 275,000 iyo 400 oo kilo calaf oo tayaysan ahaa ayaa la qaybiyay waxana ka faa'iideystay 4,499 qoys ayaa ka faa'iideystay calafkan dambe FAO iyo hay'ad kale oo xiriir isla leh ayaa si gooni ah u qaybinayay marka guud ahaan 4,499 qoys ayaa ka faa'iideystay baa dhig karay waana calafka tayada leh weeyahan ilaa hadda intaan ognahay dhimashada xoolaha kulli dewatan hore soo sheegnay oo ahaa 77 degmo ayay ka kala kooban yihiin 977,838 ayay dhimashadoodu ay gaadhay guud ahaan intaasi waxa weeyahan waa gurmadkii xagga dawladda jawaab celintii ay kaga jawaab celinaysay masiibadan dhacaysa ayaa ahayd waxaa jira hadaba raashino si joogto ah wadanka isagana uga socon jiray waligaa lihi oo ay gacanta ku haysay World Food Program ama WFP hay'adda la yiraahdo ay gacanta ku haysay ayaa jira wareegii shanaad ee la qaybiyey wuxuu u koobnaa sidan soo socota 26,761 mitir tan waa la qaybiyey 26,761 mitir tan waa la qaybiyey maadaama raashinkeedu aad u fara badan yahay mitir tan ayaa lagu soo koobayaa waana wareegii shanaad ayaa la leeyahay oo hadda la qaybiyey dad ka faa'iideystay waxay dhaneen 1,788,809 qof ayaa ka faa'iideystay 1,788,809 ruux oo baahana ah oo abaarta ku dhacday ayaa raashinka ka faa'iideystay inta goobada laga qaybiyey waxa weyn waa 1,083 goobood ayaa laga qaybiyey 1,083 goobood ayaa raashinka WFP ay gacanta ku hayso
ee joogtada ayaa la qaybiyay. Waxaa jira hadaba raashina gooni ah oo si gooni ah loo qaybiyo oo yar yar ayaa jira oo TSF program la yiraahdo ayaa jira waa anaga target supplementary food dadka sida goonida u baahan in loola socdo xaaladooda caafimaad gaar ahaan hooyada uur kale hooyada umusha ah ilmaha yar shan jirka hooseeya dadka ku dhacaan maxuu ahaa fuuqbaxay waxa ku dhaco raashin lagu talagalay ee weeyahan raashinka isagana qaybintiisa sidan ayuu ahaa 36 degmo xafiiska DRM-ka ayaa ka qaybiyay oo gaarsiiyay 26 degmo NGO-yo kolkor gacanta ku sii hayay ayaa goobaha lagu talagalay ka qaybiyay 15 degmo xafiiska caafimaadka ayaa ka qaybiyay kaasina waa TCF programkii weeyahan guud ahaan caqabadaha hadda ilaa hadda aan dareemayno ee ka jira abaartan waxa ugu muhiimsan waxa soo socda biyo la'aan de inta artay dad ahaa ee population keenay aad ogtihiin abaarta ku dhacday 10 gobol ahaa wuxuu u baahan yahay in la waraabiyo ayuu baahan yihiin xukuumadda si walba hadduu daadashanana in farabadan oo inaan gaari kareen jawaabti ayaa badnaanaysa marka biyo yaraan farabadan way jirtaa oo ilaa hadda lama dhig karayo xukuumadu way ka fargareysay 100% lama dhig karayo raxmada Ilaahay baan wada gaarin dadaalka dawladdu ayuu kaasi ahaa laakiin caqabadaasi way taagan tahay taqa xooluhu uu ka sii yaraanay maalmaha ka dambeysa uu ka sii darayaa mar walba oo roobku day uu sii daaho oo waqtigii abaartu ay sii dheeraato waa mar walba oo daaqiina uu sii yaraado la sii waayo waxaa la yaabay markii hore in caleenka hore ama daaq hoose wax kulkor lagu mashquulsanaa haddase waxa u baahan tahayba xididkii xitaa inuu sii yaraaniyo xididkiisa la la yahay ayaa uu sii badnaanaysa dhibaatooyin kale ee taagan caqabadaha waxaa ka mid ah sicir barar wadanka wadanka guudanta adduunkana dhibko haya gaar ahaan inagana si gooni ah inagu sii haya sicir bararkaasina wuxuu ka yahay factor oo sii xumeynaya xaaladda abaarta ayuu qayb ka yahay ruuxa hadiba $100 meel lagu soo tuuro ama $100 uu helo ama dawladdi wax yar ay qiimeynaysaa wuxuu kaga soo haago waxaa laga yaabaa sicir bararkii inuu saameyn fara badan uu ku yeesho oo intii uu u baahnaa inuu ka heli waayo ayaa suurtagal ah waxyaabaha hadda soo ifbaxaya ama xilligiisa la filayay waxaa ka mid ah nafaqo darro fara badan inay soo kordhayso oo carruurta yar yarka ee shan jirka hooseeya inay ka muuqan doonto nafaqo darro ama nafaqo la'aan fara badan ayaa hadda xilligeedii la joogaa sida qaalibkeena roobka gobolada hoose waxay helaan abril weegeeda oo horeeya ilaa weega labaad inta u dhaxaysa ayay sida qaalibka roobka helaan marka nafaqo darradaasna caqabadaha hadda la soo arkay la soo rabid gareen ayay ka mid tahay guud ahaan khayrtan daawanaysa intaas ayaan ku soo afmeerinaa wareysiga gaarka ah oo aan ku wareysanayna wasiirka xigeenka xafiiska madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaaliyeed Cabdirsaaq Sheekh Cabdiraxmaan Said oo aan ku wareysanaynay xafiiskiisa ku yaala madaxtooyada magaalada Jigjiga wareysiga waxaan ku qaadaa dhigayna xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida si gaar ahna waxaan barnaamijka diirada ku saarayna abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ee sida ay dawladdu uga jawaabtay barnaamijka dhanka kamaradda saaxiibkii Ismaaciil Rirash ayaa jooganiga siyaasada heer sare halkan idin kala socodsinay barnaamijkan kiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.